kulanti wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada warka habeenay haga media qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxa ka mid noqonaya dawladda Soomaaliya oo cambaareen baa xaddeeda leh dusha kaga tuurtay dawladda Kenya madaxda ugu sareysa ahlu sunna oo kulan xasaasi ah leh albaabadana u xiran yahay magaalada dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud dawladda oo ciidamo geysan magaalada dhuusamareeb iyo hanjabaad hawada ay isku mariyeen saraakiisha ahlu sunna iyo kuwa dawladda madaxweyne xaafa madaxtooyada Soomaaliya loogu yeeray kadibna xilal ka qaaday wasiir ka tirsan galmudug madaxweynaha Puntland oo fariin muhiim ah iyo daandaansi siyaasadeed u diray dawladda dhexe xogoyihii hore ee gobolka Banaadir oo goor dhow lagu qarxiyay magaalada Muqdisho iyo faahfaahin ka soo baxaya qaracaasi Soomaaliland oo sheegtay in ciddii disha ama keenta koral caare la abaalmarin doono guddiga dib u heshiisiinta galmudug oo beeniyey khilaaf uu ka dhex jiray guddigaas iyo arrimaha shirkaba iyo diyaarada ay leedahay Israa'iil oo ku soo dhacay dalka Lubnaan fadlan hadii aad nagu cusub tahay subscribe YouTube channel-ka Haga Media si aan idinku soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale hagaag markaana warkii oo fidsan wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka socdo kulan xasaasi ah oo u dhexeeya hoggaanka sare ee Ahlusunna kadib markii maanta dawladda federaalka ee Soomaaliya ciidamo geysay xarumaha muhiimka ee magaaladaasi ciidamadaasi oo laga qaaday magaalada Muqdisho kulankan ayaa waxaa ka qayb galaya Sheekh Cabdirsaaq Maxamed Cali Mire Ashcari Macalin Maxamuud Sheekh Faarax iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan xog aan helnay waxay sheegaysaa in kulankan intiisa badan looga hadlayo amniga guud ee magaalada Dhuusamareeb iyo waxa laga yeelaya ciidamada dawladda Soomaaliya ay maanta geysay halkaas iyadoo hoggaanka Ahlu Sunna ay walaac ka muujiyeen ciidamadaasi wararku waxay intaa ku darayaan in hoggaanka Ahlu Sunna ay xarumaha ay degan yihiin magaalada Dhuusamareeb lagu kordhin doono ciidamo hubeysan oo gaadiidka dagaalna wato si ay u xaqiijiyaan ammaanka maadaama shaki badan ay ka muujiyeen ciidamada dawladda Soomaaliya ee ay geeyeen magaalada Dhuusamareeb ammaanka magaalada ayaa waxa gacanta haatan ku haya ciidamo isku dhafa oo horey gacanta ugu haya ammaanka magaalada Dhuusamareeb ciidamada dawladda ee maanta magaalada Dhuusamareeb gaaray ayaa ku sugan haatan xarunta madaxtooyada magaalada Dhuusamareeb xarunta lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta Galmudug iyo guriga uu Dhuusamareeb ka degan yahay taliyaha guutada 15aad ee qaybta 12aad ee ciidanka xoogga dalka jeneraal Mascuud Maxamed Warsame sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedii muhiim ah ciidamadan maanta la wareegay amniga garoonka Ugaas Nuur madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay ku soo xigeen ciidamo kale oo amnisoona oo dowladdu halkaas ay geeneyso lama oga sida ay wax noqon doonaan waxaana horey madaxda Galmudug ay kaga diigeen in halkaasi ciidamo la geeyo dhinaca kale saraakiil ka tirsan ciidanka Ahlu Sunna ee hore ugu biiray ciidamada dowladda federaalka ayaa sheegay in loo baahan yahay in dowladda dhexe ay fuliso heshiisadii ay la gashay Ahlu Sunna saraakiishan qaarkood oo warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in waxyaabo badan loo baahan yahay in dawladdu ay tixgeliso islamarkaasina balamihii hore u gashaysan ka bixin taas oo ay sheegeen inay ka dhalan karto cawaaqib xumo saraakiishan ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay daacad u yihiin hoggaanka amarka Sheekh Mashaakir oo ah hoggaamiye haatan ee Galmudug sida iyagu ay sheegeen mid ka mid ah saraakiisha ayaa sheegay inuusan suurtagal ahayn inuu la shaqeeyo dowladda isagoo u jooga maamulka Ahlu Sunna islamarkaasina oo heshiiska looga baxaya dhinaca kale saraakiishan ayaa sheegay in dowladda ay ka mirmeerayso dalacsiinta ayna meel iska dhigtay warqadii dalacsiinta ahayd ee Sheekh Mashaakir u gudbiyay dowladda federaalka ee Soomaaliya wararka Galmudug oo siyaasad ahaan maanta xasaasi ah ayaan weli ku guda jirnaayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geel Xaaf ee waqtigiisu dhammaaday ayaa xilka qaadis ku sameeyay wasiirkii qorsheynta maamulkaasi Cabdikaafi Maxamed Maxamuud kadib wareegta kasoo baxday xafiiskiisa sidoo kale wareegta kale ayaa lagu sheegay in shaqo joojin lagu sameeyay wasiirka amniga Saadiq Macalin Maxamuud kadib markii warqadan hore u soo baxday iyadoo maanta la shaaciyay sidoo kale wareegtadan ayaa lagu sheegay in xilka uu sii hayn doono wasiiru dowlaha wasaaraddaasi ee wasaaradda la yiraahdo qorsheynta weeye mashaacil madaxweyne xaaf sababtuu xilka uga qaaday wasiirka qorsheynta maamulka Galmudug laakiin warar uu helay haga media ayaa sheegay in sababta xilka looga qaaday Cabdikaafi ay tahay inuu ahaa xogayaha guddiga dib u heshiisiinta isla markaasina ay jirtay khilaaf muddooyinkii ugu dambeeyay ka dhex taagnaa guddiga dhexdiisa isla markaasina laba garab uu guddiga u kala jabay iyagoo kala raacay guddiga qayb Ahlu Sunna iyo kuwa dowladda waxaana uu Cabdikaafi ka mid ahaa xubnaha Ahlu Sunna kasoo galay guddigan iyadoona uu sheegay inuusan Macalin Maxamuud cid ku doorsanaynin xaaladda Galmudug weli waa cakirantahay iyadoo caqabad ay ka taagan tahay shirweynaha dib u heshiisiinta marar badana dib u dhac ku yimid
wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo tiknoolojiyada Soomaaliya ayaa si kul waxay cambaareen dusha kaga tuurtay dowladda Kenya gaar ahaan ciidamada Kenya ee burburiyey xaruntii shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee deegaanka Cawsqurun ee gobolka Gedo. Wasiirka wasaaradda Injineer Cabdi Canshuur Xasan oo dhacdadan ka hadlayay ayaa sheegay in weerarkan uu waxyeelo weyn u geystay dhismihii iyo qalabkii xarunta shirkadda Hormuud ee deegaanka Cawsqurun taas oo saameysay ganacsiga iyo nolosha dadweynaha Soomaaliyeed ee gobolka Gedo. Waxaan ku adkeynaynaa Amison inay ka qayb qaataan dowladda Soomaaliya ay kala shaqeeyaan baaritaanada weerarkan iyo weerarada ciidamada Kenya ee soo noqday taas oo muhiim u ah buu yiri albaab in loo furo dhibaatada Kenya oo looga hortagi karo sidaasi waxa yiri wasiirka wasaaraddaani Injineer Canshuur. Wasaaradda boostada waxay hore u gudbisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaas Kenya weeye gal dhammaystiran oo lagu aruuriyey khasaaraha naf iyo maalba leh ee ka dhashay weerarada ciidamada Kenya ay ka geystaan gudaha Soomaaliya. Qarax ayaa waxa uu goor dhow ka dhacay goob kontrool oo lagu baaro gawaarida kuna taala agagaarka isgooyska kilometer 4 waddada aada garoonka diyaaradaha aadan cadde ee Muqdisho, waxaana uu ahaa gaari nooca raaxada oo qarax lagu soo xiray. Goobjoogyaal waxay sheegeen in iyagoo baaritaan lagu hayo gaarigaasi garoonka xaggiisa u socday uu qarxay. Gaariga waxaa ku geeriyooda oo iska lahaa ismarkaasina saarnaa Maxamed Sheekh Cilmi Maxamuud Aamiin oo hore usoo noqday xoogayihii maamulka gobolka Banaadir xilligii maamulka Mungaab uu shaqeynayay iyo sidoo kale Sheekh Yuusuf Jimcaale Madaale. Waa qarixii labaad ee maanta ka dhaca magaalada Muqdisho, waxaana maanta barqadii mina nooc luka lagu aaso ay ku qaraxday gaari ay wateen ciidamada ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee gaarka carwadii hore ee talaaxa degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo ka hadlayay munaasabad lagu qabtay magaalada Garowe ayaa dalbaday in wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland maqaamka magaalada Muqdisho lagu qabto shirarkooda magaalada Garowe ee Puntland. Waxa uu sheegay in wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland ay tahay caqabada kale oo hortaagan dastuurka Soomaaliya, waxaana uu sheegay inuu ka codsanayo Soomaaliland inay wada xaajoodkooda iyo wadahadalkooda Garowe u yimaadaan. Dadka reer Puntland wuxuu ugu baaqay inaysan noqon kuwo dood iyo xaq iska xaqirin sameeyo, isla markaasina maamulka Puntland waxa uu diyaar garoobayaa booyay martigelinta shirar looga hadlayo maqaamka Muqdisho iyo wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa soo hadal qaaday arrimo la xiriira maqaamka Muqdisho. Uu sheegay in inta badan aysan noqoto doodiisa, waxaana uu sheegay in Puntland ay diyaar u tahay Garowe in lagu qabto dood ku saabsan arrimaha maqaamka si arrintaasi guul looga gaaro. Taliyaha guud ee ciidamada militariga Soomaaliland Nuux Ismaaciil Taani ayaa weerar afka wuxuu ku qaaday Kornel Caare oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Soomaaliland, hase ahaatee ka goostay isla markaasina dhowr mar weerar ku soo qaaday ciidamada Soomaaliland. Shir jaraa'id oo maanta warbaahinta ugu qabtay magaalada Hargeysa ayuu taliyuhu waxa uu sheegay in Kornel Caare uu ahaa kornel ka tirsan ciidamada, hase ahaatee uu yahay nin loo haysto dilal badan oo uu geystay dad ku nool deegaanada gobolka Sanaag. Waxa uu taliye Nuux Taani hadalkiisa ku daray in sidoo kale uu yahay nin luunsaday mushaar ay leeyihiin ciidamada Soomaaliya, islamarkaasina uu mudan yahay in maxkamad la saaro qisaasna ama dil lagu xukumo taman ruuxna uu dilay. Sida uu hadalka u dhigay, waxa uu sheegay in ciddii raqi ruuxdiisa keenta la abaalmarin doono. Kornel Saciid Jawil Jaamacaare oo hore uga mid ahaa ciidamada Soomaaliland balse ka goostay ayaa dhowr mar waxa uu dagaalo galay ciidamada kuwan Soomaaliland weeye gobollada Sool iyo Sanaag, ayuuna weeraradaasi kula galay. Wararkii galmudug haddii aan dib ugu laabano saacadii lasoo dhaafay, waxaa soo baxaya warar sheegay inuu jiray khilaaf soo kala dhexgalay guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta beelaha deegaanada galmudug, hase yeeshee waxa warkaasi beeniyay maanta guddoomiyaha guddigaasi Dr. Cabdiraxmaan Baadiyow ayaa sheegay in meel wanaagsan uu marayo qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta galmudug, isla markaasina dad war xumo tashiila ay sheegayaan inuu jiray khilaaf ka dhex jira guddiga, isagoo sheegay in warkaasi aan waxba ka jirin. Qabanqaabada shirka waxa ay maraysaa gabagabo, war xumo tashiilku iyo kuwa dhaleecaynta been abuurka abuurayo waa kuwa bilnooshin, ayuu yiri guddoomiye Baadiyow. Si kastaba, xogayaha guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta galmudug ayaa warkaasi war ka duwan idaacadaha Muqdisho u sheegay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe the YouTube channel Kanhaga Media si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Hagaag markaana qodobkii dibadda, laba diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn oo ay leedahay dowladda Israa'iil ayaa ku soo dhacay dhul ay awood ku leeyihiin ururka Xisbullah ee duleed Kabreed, caasimada dalka Lubnaan. Maxamed Cafiifa, afhayeenka Xisbullah, ayaa sheegay in diyaaradda koowaad ee aan duuliyaha lahayn ay ku soo dhacday saqafka kore ee dhismaha xafiis warbaahineed oo Xisbullah ay ku leedahay deegaanka Mucaawad. Waxa uu sheegayaa in diyaaradda labaad ay u muuqatay mid Israa'iil ay u soo dirtay inay baabi'iso ama ay baadi goobtan iraahde tii hore ee luntay, laakiin iyadu sidoo kale hawada ay ka lunto oo ay soo dhacdo.
دادك ديغانك وحي شيغيان إن قرح وين ودعي بلسال لما الشيغين قصارا نفيد ملتيريك إسرائيل وحي شيكتين إن أي ديارادها سيكاد عين قودهان داود يالي انتاسي ينكو سافميريا وركيها بياني هاقا ميديا تاني ورعين كاني وكلا نبت قليو